waxa saaka isugu keen yeeray kasoko arrimaha aanu maalin walba qabanno oo la yiraahdo daily routine oo ah mukhaadaraadka la dirirkiisa oo ah burcadka dadka dhacaysa la dirirkooda oo ah ka warqabka amniga guud ee dalka waxaan gaar ahaan idin sugu keen yeeray saaka waxa weeye in ciidanka booliska Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ay idinku aad hoggaaminaysaan in marxaladda dalka la maraayo ay noqdaan dad nadiif ah, ay nadiif ka noqdaan siyaasadda, ay nadiif ka noqdaan shaqadooda waxaan ahayn oo mucayin ah oo la yaqaano, taasoo horeba loogu yaqaanay sida hadda Jeneraal Bariis sheegay ciidanka booliska Soomaaliya. Mas'uuliyaddeenna koowaad waxa weeye inaannu ilaalinno amniga iyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu shacabka Soomaaliyeed u gargaarno. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaa mas'uuliyaddeenna ka mid ah inaannu dhowrno oo aannu u gargaarno odayga iyo wiilka yare waddada maraya iyo wiilka bajaajlaha ee mootada ku shaqeysanaya iyo habraha yaanyada gadanaya inay dalka nabad ku noolaadaan, nabadna ay ku maraan. Mas'uuliyaddeenna koowaad wey. Marka dalku marxaladan oo kale maraayo, waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaannu ku ekaano amniga guud ee dalka. Taasi waa amniga guud ee nala ka rabo, awalna aan u taagneyn, haddana aan idin xasuusinayo. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mas'uul ka nahay oo ciidamada amniga ee kale ee intaa nala leh aan haddaan ka soo sheekeeyey waxa weeye doorashooyinka ka dhacaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho ilaa 12 iyo 12, haddaba xusuusta midkood weeye oo location, mas'uuliyadda naga saaran inaannu amnigooda ilaalino. Sidii intii hadda dhammaatayba idinkoo ku mahadsan aad amnigooda u ilaaliseen. Waxaanu mas'uul ka nahay musharaxiinta, waxaanu mas'uul ka nahay ergooyinka wax dooranaya, waxaanu mas'uul ka nahay shaqaalaha iyo dadka loo idmaray inay doorashada daadihiyaan, waxaanu mas'uul ka nahay qalabka meesha yaalla ee la keenay ee loo isticmaalayo doorashada. Mas'uuliyaddaas oo dhan ciidanka booliiska ayay waxay u tahay gaar. Waxaan rabnaa annagu doorashada hagideeda iyo daadijinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa magaalada caasimada ah Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusa siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meelasha lagu hayo usa iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaray inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aada baan kaga mahadcelinayaa intii hadda muxuu ahaa lasoo maray oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin, inta yare noo dhibanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiif ah sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen maalin subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqeyno. Waa ogtihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo booliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ka soo baxdo booliis baa shaqeeya. Waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aanu hoggaanka u abuurnay ka hortaga dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Hoggaankan u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayo
qaybta guud iyo hoggaanka iskaashaday talaabooyinka ilaah hadda qaadeen ee ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummada Soomaaliya oo dhan ay ogtahay ee ciidanka booliisku waa gaamure 78 sano jira maaha ciidan hadder wax loo sheegayo waa ciidan ku soo shaqeeyay la soo tijaabiyay haddana og meesha uu socdo iyo itijaaha uu leeyahay ciidan og weey waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa saraakiisha hoggaamisa ciidanka oo muxuu ahaa hawl adag iska saarta sidii amniga loo sugi lahaa waa marxaladda hadda lagu jiro ayaa keenaysa inaanu mar walba kala war qaadanno inaad fariinta kor ka timaada ee taliska guud ee ciidanka booliiska ka timaada waa inay daadegtaa waa inay hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan saldhigyada qaybaha qaybta guud iyo dowlad goboleedyada iyo taliyayaasha qaybahaas oo dhan inay daadejiyaan fariinta la farayo oo ciidanka ay xukumaan ee hoos yimaada ay muxuu ahaa ay gaarsiiyaan maxaa yeelay inta maanta aniga aan la hadlayaa waa intii aniga igu dhaweyd oo taliska iyo xarunta joogta weeye iyagana waxaa laga rabaa inay gaarsiiyaan inta ka hooseysa far keliya foor ma dhaqdo taliya waxaa haya taliya xigeen iyo mid kale iyo maaha waxaa meesha lagu soo gaaray haddana ummadda Soomaalida u fadhidaa waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliya marka waxaan rabaa inaan aad idinku muxuu ahaa mahadceliyo feestadeennii dhoweyd sidaan u abaabulay sidii aad dowrka libaaxa aad ka qaadateen sida ummadda Soomaaliyeed aan hubo inay raalli ka tahay ciidanka booliiska mar waxa kaliya oo ii dhimaanaan rabaa inaan ku celiyo dadka shacabka ah ee kontaroolada maraya ee bajaajyada wata ee baabuurta wata ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu u gargaaro waxaa dad badan baa idin arkaysaan ummad badan baa meesha idinku dhaafaysa noocyo kala duwan weeye caqli kala duwan bay wataan shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay aad adiga u shaada qabato adaa booliis u ah adaa samirka lagaa rabaa adaa dulqaadka lagaa rabaa hadday ciidankaad xukunta tahay iyo hadday shacabkaba tahay shacabku wuxuu naga mudan yahay inaannu ku shaqeyno dareenkiisu naga mudan yahay marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga in doorashada soo socota inta dhiman aanu focuskeena saarno siday si nabadgelyo ah ku dhammaan lahayd wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu